kulan ballaadhan oo loogu soo horjeedo barnaamij siyaasadeed oo ay bulshada ugu baaqeen siyaasiyiinta xildoonka ah ee u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya. Ayaa kulankaasi waxaa lagu faahfaahiyay khataraha ka iman kara sida caafimaad darro iyo waliba khataro kale oo dhinaca amniga ah. Waxaa sidoo kale kulankaasi lagaga hadlay inaan xilligani loo baahnayn barnaamij siyaasadeed. Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay Salaadiin, Nabadoono, Garaado iyo Dhaqanka Soomaaliyeed. Ayaa waxaa halkaasii laga soo jeediyay talooyin ku saabsan ammaanka iyo waliba sidii looga badbaadi lahaa khataraha caafimaad darre ee ka imaan karta barnaamijaasi la isugu yimid, iyadoo waqti xaadirkani uu dunida ku soo labakaaleeyay xanuunkii sida weyn u saameeyey qaar ka mid a waddamada caalamka ee coronavirus. Madaxdii dhaqanka hay Salaadiintii, Nabadoonadii, Garaadadii kulankaasi ka soo qayb galay oo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen: waxaa la leeyahay barnaamijyo la sameeyo, barnaamijyo waa la sameeyaa. Bulshadu waxa ay qabto inay soo bandhigto oo ay amba wanaag hoy leedahay waa fiican yihiin, amba ay leedahay inaan ka joojiyo lama anfacdee. Sax waaye, barnaamijyo waa la sameeyaa, laakiin goormaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa markay suurogalta dadka waxaa la ilaa guryihiina ka soo bixina caalamka. Inta badan saasaa la sheegaa, guryi hore kama soo baxaan, qof qof soo ma booqato, labada albaaba iska soo horjeeda. In inta la soo qumiyo, la iskula dayo barxadda, meel barxada amba suuqa amba jirdiina, in la iskula daadiyo dadkii cudurkaas. Annaga hadda isla jirna afkaa noo wada xiran, qof walba qof waxay u jirtaa intaasoo tilaab. Marka waxaan leenahay baahidaas weynu hadda ma jirto. Bulshadu ha ku nagaato guryahooda, ha ka fikiraano caafimaadkooda, ha ka fikiraano ha ogaadaan maanta xaaladuhu may marayaan. Mudaharaad waxaa muhiimadda ugu weyn oo laga raadinayay waxay ahayd armaan nimankan kursiga jooga isku adkeeyaan. Xaqiiqatan mar walba waxay la taagan yihiin inay doorashadii rabaan in la qabto. Haddana waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay ee ah in guddiyadii farsamada ee dhammaan ummaddu wada saaratay ay go'aan ka qaateen wax qodobadii la ysku hayay, madaxweynuhuna ku dhawaaqay in maanta iyo berriba la afjarayo. Shacabkii Soomaaliyeedow oo Muqdisho joogadow, horta marka hore garwaaqsada ummadda Soomaaliyeed dowladdan waa wada leeda, meel walbana waa degan tahay. Inta dowlad goboleed iyo inta caasimado iyo inta bulsho ku nool waa ogtihiin. Waxaa garwaaqsataan marka hore meel ma jiro aan xabar ahayn oo mudaharaad looga baaqay. Waxaan rabnaa marka laba arrimood oo mudaharaadkaas uu sababi karo inaan bulshada nada uga digno. Kow, waxaa la socotaan caafimaad darrada adduunka oo idil ka jirta, oo ummaddiisi dhammaysay, oo dhaqaalihiisii dhammaysay, oo cid waliba gadaal u laabatay. Kuwii awal daciifka ahaana ay aada u sii daciifeen, kuwii isku haysta inay horumareenna daciifeen. Inaa xarunkaas oo si ba'an hadda magaalada ugu jira oo laba kacalihii labaad marahaya, dadku aysan faafin oo aysan kala qaadin isu soo baxa awgiis, inaad ka istaagtaan oo ka digtoonaataan. Caafimaadka ma jiro wax ka qaalisan oo qofka bini'aadamka ugu qaalisan in bulshada caafimaadkeeda iyo fayad dhowrkeeda la ilaaliyo. Waa u soo jeedinaynaa shacabka Muqdisho jooga Soomaaliyeed ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaa laga yaabaa marka inta adu aa cudur raadinaysid oo dhibaato kaloo kugu timaada aa raadinaysid, qofka ku amrihayo fariimahaas ku soo faray asaga inaan waxba gaarin, inuu waxa helayay inuu soo helayna aada ka warqabin, marka nafihiina iyo dantiina yaa lagu qabaarin. Saasaan oran lahaa. Fariinta koowaad waxaan u diraynaa shacbiga Soomaaliyeed, waxaan leenahay oo mar kale ugu celinaynaa, maantay waddankaani uma baahna bannaanbax beena beerta keen. Waddankaani uma baahna. Maantay dadkaani waa jilicsan yihiin xaq caafimaad. Ilaahay baa caafimaadka haya, laakiin xaqiiqadii cudur khatarahaa socda, in cudurkaas khatartaa Ilaahay dadkaani ka badbaadiyo. Cidda maanta isugu yeerayso leh bannaanbax isugu imaada oo weliba bannaanbax siyaasadeed ah idinma qabato, iska ilaaliya, ka feejignaada. Waxa la rabo inaad ilaashataan waa caafimaadkiina. Qodobka labaad oo aan shacbiga uga digayaa waxa ay tahay, waddanku meel fog buu ka yimid, meel fog. Maanta Soomaaliya intaasoo dowladood ay maraysaa, waxaan maraynaa dalka gudihiisa inay doorasho ka dhacdo, waxaan nasiib darraa
niman siyaasiyiin ah oo shalay madax soo ahaa barina raba inay madax noqdaan inay maanta shacabiga ugu durbaantumaan waxaan qabanaynaa waxaan yeelaynaa caruurahoodiina nin walba Yurub iyo Ameerika jiro taas waxaan isleeyahay cida la rabo inay garato cida la rabo inay fahanto maanta nimanka maanta abaabulaya banaanbaxa ujeedkiisu ma aha banaanbax waa abaabul colaadeed kulankani ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli ay banaanbaxyo ugu baaqeen midowga musharaxiinta kuwaas oo u tartamaya jagada madaxtinimo waxaanay sheegeen inay banaanbax ay xukuumadda kaga soo horjeedaan ay ku qaban doonaan taalada darjiga daasoon ee magaalada Muqdisho Xamse Jaamac Xuseen Xamse Woowo Star TV Muqdisho